taniyo colonial education key talintii mustaqbalada ayay hoggaaminaysay gobollada waqooyi iyadiyo maxaan ku lahaa camuud laakiin maanta farq weyn baa u dhexeeya camuud iyo sheekh waxaan maanta u baahannahay in wixii la dhaafay la kabo waxaa ku yaalla dugsigii soos waxaa ku yaalla Trinovo oo ah saacaddii dhakhtarka waxaa ku yaalla sekondariyo bordhan iyo dhaybale laakiin waxaa soo dhow maanta horyaalka jaamacadda inay maanta iyadu noqotaabee hargeyso carsimadii iyadaa tacliinta uga horreysa maanta inay daba socoto sheekh waxaan islaa waa la gaari karaa laakiin ismaan lahayn waa la dhaafi karaa dubudhac weyn baa halkaa aan ka eegaya marka loo eego jaamacadihii oo idiin dhaafay gobollada oo dhan jaamacadda madaxweynuhu uu dhagax dhigay odayga carabka ee reer kuweydna ballan buu qaaday contribution badanna waxa weeye in dadku ay u geystaan gacan iyo adduun labadaba ayaa loo baahan yahay foundationkuna uu bilaabmo oo waxaan bilownayn cidladdee ma caawinayso xogogta aan ilaa hadda hayo xukuumaddu waxay bixisay qadarkay ku tala gashay qaybtii hore way bixisay qaybta dambena dee diyaar bay la tahay laakiin waxay ku xulantahay sidaa idinku hormood uga noqotaan ku dhaqaaqeed waxa weeye cabdillaahi jaaca yuusuf iyo raggii odayaashaahee macalimiinta ahaa jiray maanta ugu waaweyn taariikhda sheekh haddii la yidhaho maxay sheekh qayb u heshay sheekh tacliin iyo aqoon bay ayay hagaysay oo hogaaminaysay dadka kale wuu ka noolaan karaa laakiin dad baa biyaa ka noolaan karin dad baan wax kale ka noolaan karin sheekh aqoon iyo tacliin kama noolaan karto waxaan jeclay mar hadday sidaa tahay in loo degdego oo guntiga maxaan ku lahaa diisha laga dhigo dhawaaqeer yaroo soo gaargaarayo oo ah ama kontragideeda ama guddiyadeeda iyo wax la mid ah sheekh laba looma yaqaana sheekh sheekh baa loo yaqaanaa sheekh midnimaa laga rabaa waxaa laga rabaa qayb qaybsanaan la-aan waxaan jeclahay sanadka 2020 oo aynu bilowgiisii ku jirno jaamacaddaasi inay bilaa u horreeya maxaan ku lahaa foundationkeeda la taago ciddii waliba waa idiin diyaar laakiin dadka kale wax seegi maayeen idinkii idin seegi oo aan kala baydhbaydhkiina iyo gacmaysqabsho la-aantiin aanay ku imanin dhawaaqa dhiiladane marmadii soo gaadhay ee lalay sheekh baa haysasta sheekh baa caynkana guddiyo kala jaaday samaysatay anugu waxaa garan maayo laakiin waxaan garanayaa jaamacaddii oo dhaqaaqda ayaa dunta ku jirta nin walooba waxaad niyadda gelisaa waxaad ku tabcaysaa waa mustaqbalka ubaskaaga iyo ubaskay dhalayaan sidaanu u gaboonay maalinba nin baa gaboobi doono godka geli doonaa waxaan leeyahay raggii hore idin ka horreeyey reer shiikow taariikh buu ka tegey cabdiraxmaan xaaji camaba waxa uu yidhi ayaa la yidhi jaac raage waanu shaynaaye ogaada buu ku yidhi markaasi la yidhaho maxaa isku haysaa markaasuu yidhi idinku colaad nagu ogaada markii dambe ayaa sidii dambe kulad qabsadoo wuxuu yidhi jaamaca inaa dareeda iga soo horjeedee waxaan ku leeyahy maasaa la yidhi oo cabdiraxmaan soo digi lahaa col baanu nahay wuxuu yidhi cabdiraxmaan waxaanan ku kala qaybsami karin baa jira waa kow markaa sabdistrik bay sheekh ahayd tuuladaa sheekh yuhuudina waxaa u sideeye ciddii wax u sida ama wax ku biirinaysa waanu soo wada dhoweynayna way naga dhexaysaa dariiqada sheekhna way naga dhexaysaayo maalinta munaasibadda nebiga la dhigayo ama dariiqada siyaaradeeda la dhigayo way naga dhexaysaa dareernimaduna waa naga dhexaysaa inu miskaayna xeerka ma dhaafi karo reer sheekh waxaa leeyahy wax badan baa idinka dhexeeya hawsha gacanta isqabsada dhawaaqa kala laanqaynanayaanayaanu dub soo bixin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo dhammaantiin inaa wada guulaysataan isqaqabsigunaadna halkaas ku inuu noqonee degmada dad badan baa ayaa ku wada nool dhammaantood inay u kacaan baan jecelay waxaan halkan baaq uga dirayaa sheekh waxay ku tacabtay dhammaan hogaamiyaashii soomaaliya iyo soomaalilan labadaba soo xukumay mutacalimiintii ugu waaweyneyd iyo xilliyadii ugu horreeyey sidaa darteed
in ay gudaha iyo dibadda meeshay joogaanba ha joogaan inay jaamacadda dhismaheeda wax ku soo darsadaan ayaa maanta loo baahan yahay. Geologigii baa dushiinaa daryeelka caafimaadka ee degmada aad baa looga deerinayay. Cisbitaalku weynaa baa idin ka dhisan. Dhakhaatiir baynu u baahanahay in la soo baxno. Waxaynu u baahannahay in wax kale oo kastaba la ilaawo, laakiin juusiga loo jeediyo si ay jaamacaddaasi u tallaabsan lahayd. Waxa maanta gacanta lagu hayana seeska loogu dhigo sidii loogu soo hirto dhammaystirkeeda iyo wixii dambe si gacanta laisugu geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaan, haddaan hal su-aal kaa weydiiyey isla degmada sheekha, khilaafka muddooyinka u dhexeeyey maamulka laftiisa degmada, waa tan laga dayranaya xaaladii degmada lafteeda ee xaggii caafimaadka waxbarashadii lafteeda. Maalin dhaweynna waa tan lasoo saaray meel qadiimiya oo iyada lafteeda la leeyahay magaalo horey ahaan jirtay. Bal maxaad haddana ugu baaqaysaa dadka deegaanka? Wasaaradda dalxiiska in badan bay ku hayso magaalada Fardoushe la yidhaahdo, magaalo caana, waana aasaar qadiimigii, waa cilmigan arkeolojigana aada bay rij ugu tahay degmada Sheekh. Khilaaf iyada xaggaa ka yimi ma adag, waa shaqaalaha waxay isqabqabsadaa, laakiin dad badanoo tacab ku lahaayo cabanayo oo laleeyahay markii ay xukuumaddu dhalatay baa nala weydaariyey. Naaska godoolku ku soo dhacay ayaa nala weydaariyey, waan maqlayay. Laakiin aasaartaasi waa aasaar qadiimiya, rikoord leh, gashay maxaan ku lahaa taariikhda. Arrinta caafimaadka cusbitaal weyn baa waxaa gacanta ku haya carabka kuweydiga ayaa ku haya oo dhakhtarka ka bixiyo wax, laakiin equipmentkiisu aada buu hooseeya. Dayactirka laftiisu cusbitaalka mar baa la dayactiray, kuweydigaa dayactiray, laakiin waxaa la leeyahay xilliyada roobka daroor buu sameeyaa oo sabadii way dilacsan tahay. Markastana dee lagu habi maayo ilmo masaasada ma tihidi. Xukuumadda Soomaaliland dee waxaan ugu baaqaya wasaaradda caafimaadkaba iyaduna ayaan dee la eeginun inay ajanabi meesha ma lahee. Kuweydigu mar buu inoo dhisay, hadday wax kaasii noqdeen dee in dayactirka lagu daro budgetka wasaaradda caafimaadka lama kabo cusbitaalkaasoo muhiim u ah istaraatiijiyadda badha burco iyo maxaan ku dhahaa iyo gobollada galbeedka. Waana cusbitaal meel kasta looga iman karaa. Seerjarigi ugu wanaagsanaa ayaa jooga oo cudurro badan way iskaga filan tahay. Guud ahaan reer Sheekh waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan. Maayarka magaalada waa nin aqoonyahana oo jaamici ah oo aan weliba aqoon fiican oo dadmalina aan ku ogahay. Waxaan leeyahay dadkaaga midayso isku dubarido waxaa qaylidhamaha dhacayana maxaan ku lahaa meel isugu keen. Jaamacaddaasina waxaan jecelay oo marlibaad ku celinayaa in ay maxaan ku lahaa ay tallaabsato sanadka 2020.